mahad cabdulleh barta uu ku leeyahay tiktok ah aad baan idiin salaamayaa maasha allah waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad soo booqataan youtube-ka in walaalkii mahad usbuucii hore waxaanu soo qaadanay haddaad xasuusatid anagu halkan kuma soo gudbino siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yacayd ah waxaan inta badan kusoo gudbinaa in yar oo naslaado bal bulshada soomaaliyeed ee halkan kugu xiran u yara faa'iide habeen dhaweyto nin aan yaro daawanayay baa markuu dhameeyey daawashadii lifeka ayaan telefon u diray nin weyno laga wada garanayo meelaha yurub jooga waxaan ku yiri maxaa kuu kalifaya caydan iyo waxan iyo habaarkan iyo gudahan dumarka aad ka sheekeynaysa iyo waxaan wuxuu ku leeyahay haddaana waxaa qaban cid libaax iisoo diraysa male haddaan qabyaalada ka sheekeyn marka wuxuu yidhi anigu nacas mihiya waxaa nacasa kaa runta moodaya ee libaaxa iyo diyaaradda iisoo diraya kaa wey ka nacaska ah ayuu yiri laakiin anagu ma nihin haddaad aragto yiri laba qofoon aan is aflagaa dirayno saacad ka hor baan lasoo hadlay waxaan ku yiri caawo aniga adaa iscaynayna is aflagaa dirayna qabiilkayga soocay qabiilkaagaan soo caynayaa xayawaanadii oo aniga adiga aan ka mid nahayna libaaxay noo soo tuureen haddaba waxaan kaa codsanaya blis ka fikir nimankaasi inaynan maaragtay taas waa taa usbuucii hore waxaan soo qaatay waay dadkeennu gaar ahaan soomaalida ay usoo gutaan markuu konton afartan soo gaaro ay sidan ugu soo gutaan waxaa dhacay ay u sinmaan waayeen ayaan soo qaatay barnaamij ku saabsan imikase laakiin waxaan soo qaadanayaa dhibaatada hadda dunida ka taagan weliba oon ku arkay soomaali fara badan markaan la sheekaystay waxaa dhacday hadda qoortan aad arkaysaan inay sidan wada noqdeen dadku maaha halkan maaha laakiin qoorta maxaa keenaya mobiladan 24 saac lagu fooraro kombyuutarkan lagu fooraro qoortani waxay leedahay 90 degree markaad holday aad sidaa u foorarto oo mobiilkaagan aad ku foorarto haddana kombyuutar aad ku foorarto wax kale aad ku foorarto waxaa kugu dhacaya markaad soo weynaato in 60 degree ay hoos u dhacayso saa aad noqonayso markaad kugu celiyo usbuucii hore waxaan soo qaatay maxay dadkeennu maxay hadduu ilaahay ku roon yahay dabarkan usoo gutaan sidan u noqdaan waxay u taagmi waayeen sida qofka bani aadanka u taagmi waayeen training baan ka sameeyey mawduuc baan ka sameeyey waxaa kaloo ka sameeyey barnaamij youtube-ka aan soo geliyey oo markaa sababtay dadkeennu isu toosi waayeen u toosma laahiin iyo barnaamijkan ka sameeyey wuxuu ahaa sideebaa loo dhisi karaa kubkan iyo murqaxan loo dhisi karaa adigoona biro qaadin marka waxyaalaha aad iska daynayso ugu horeeya waxa weeye wax walba markaad samayso oo mobiilka maantan ku mashquulsan tahay waa inaad 10 minute halkan inaad qabato jimicso kana jimicso labadanna aad markaa isu keento adigoo markaa halkan wareejinaya 40 degree ama 30 degree ayaad maantan ahaynaysaa 10 second haddana kan 10 second kadibna waxaad jimicsanaysaa labadan haddii kale waxaa kugu dhacaya inuu every senate walba degree yare uu soo dhaco sidaa ugu jeetid kombyuutarka markaad fadhidid ha ku fadhinin inaad ka hooseysid waxaad samaysaa 50-50 for example kombyuutarka halkaasaad dhigaysa sidaa aad u toosan tahay ayaad markaa kombyuutarkaaguna ku horyaala miiskaaga iyo kombyuutarku waa inay soo horyaalaan haddaad sidaa tahay waxaa kugu dhacaya kanna waad soo foorarsanaysaa waad ogtoo tareen markaan saaranahay mobiilkii baan sidaa u garaacaynaa markaan wax walba saaranahay marka wadaag waxaan kaa codsanayaa inaad caafimaadkeenna aan ka fikirno cuntada aad cunaysid iyo subagan iyo waxyaalahan maaragtay dhibta badan aad iska dayno khudaarta badsanno waa muhiim anigu waxaan ahay magacaygu waa mahad cabdilo waa dalac bilaash walwalaaqe dalacaas ayaan walwalaaqa haddaad xasuustaan waxaa ka caafimaad badnaa dadkeennu dadka dalac bilaashka walwalaaqa ee maaragtay khudaar yar iyo basal yar iyo yaan yaryar iyo intaa isku dara way ka caafimaad badanyihiin ama spinach dadka hilib iyo adduunyada kale walaaqaya marka maanta waxaan baranay inaad kombyuutarkaaga markuu yahay oo maaragtay halkan uu ku toosan yahay mobiilka markaad hayso oo sidaa u qabato ama aad markaa wax saarto oo waxaagu dhan qoortaadu dhan markaa ay soo jeedo haddii kale maantana sidaa markaa tahay
سيجلس الدكري بخص بحياة صعدكو يدنا هو مهم وفكو مركو صعدو إنو الصدا وصعون أو مارت استوسيو ومركو صعون أيو عادي وصعدو يصفى بكا لبضل سوق مالية لبضل بكا وحكي ويني أتكال يسا كدبنا عادي وصعون أيسا مركا هذا هو مركا ميزامية هالكاقا قورتا كان لغهان مروا بمركا صعون أيسا فكر هكف فكرين وحكلا صعدك كف فكرة ذو دكا مركب أولا كلمة هذا عبد الله وحرناه برتنا كلها هاي صورة بقى يوتيوب كه أدبذ مهستين قلبته قلبي ما أنت هذا ما حبين كاجو أما صبح هذا هكو عرض كيف إسماعيلين كيف هوب اللايف سكي لاو نما كان واشي سويا عي سويا عي ذا أولي بع رنت مركب كوشة أيس أجيهن ويس أجيهن ده أدبو حيسن حبيهم البين صو عن بحير أذان وكا سيداي نبت قال مركا أهد باندي سلامة يا غلبت وغلبي وناك بانسكو أقناي سيف قريا قيبيا كحر مبرنامج كيقا غلبت وغلبي تاكير.